بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إلهي سبحانه وتعالى يا مهدا إسكاله عاد بايدي سلامي دمان صحابتي دقالي اه إن ما يمغلس عند بنتين عاد بانكو سلامي ورعلا إن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سود وذا دمانتين بأصحاب تي دقالي جاء إن عاو حندوني إن أنا كهذا الله إن دور كي كل هاي دان يرتي يهوينكو إن دولتي أحمد محمد سينايو إن وان كا قاعدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هادون كو سلاي ولاشي نصر اسماعيل انا ادن يا دمان اصحاب تا كسر اساس الدين نن كان نغ دو فيك نده نغ تي اد باي دي سلام يا دمان تي با ان بعد الصلاه وحن عاوا كن سو فريستاي وين وحن دور بيد ايران كل فايده سنا اصحاب تي دا قالي غا سي بدن يرتا يا هوينكا ان اوغانا بلدوركي مدحوينه هو كلها هوينكا inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka iyo waliba dhalinyarto. Hadda maxaad ka ogtaa adigu arrinkaas? Cabdiraay aad baan kuu salaamayaa. Xuseen adigana walaal baan kaa qaaday. Halow, هاي إنه نصف في عنو جوا ده شيء كسنة إيه. أحمد محمد بن حمود سينايو وحكو ده شي قبل كتوك دير الجمهورية الصومالي لان هالكاس وحكو ده شي ده عندقي عاف مادك هاو ديريو هدبا ان هذا ما حد كلا سعتان ان مرك التاريخ لما الحوين السنائي لقي مادو حوين كم حوسيي لان يرتم حوسيي فالناس يقول بيه فكر كنا آه هير سومالي لأنه هير سومالي لأنه كهل الكرام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أتبع مكو سلامة. أتبع مور على كهل غالة. وعن فيلا يا برنامج كينا لسه علي سيد عوان كوكورا. مرقا وحنو أركا كل هذه سلاطة هاي
waa wax la iska wada ogyahay oo aan sharaxaad badan u baahnayn, laakiin indhaha baa arka xukuumaddan iminka talada kasii degeysta waxa ay qabatay ilaa iyo heerka ay gaarsiisay iyo halka ay ka qaaday. Marka runtii waxaan u aragnaa inay ahayd guul taariikhiya oo markii ugu horreysay Somaliland soo hoyatay inay ahayd wax kuwa ka dambeeya xujo ku noqon doonta. Yah, ninka ka dambeeya ay xujo ku noqonaysaa la yidhaahdo sidii u shaqeeya ama halkiisi iyo meel dhowtoona ma dhigin, labadaa mid un bay noqonaysaa. Alkudhig madaxweyneyaasha ka dambeeya loo soo qaatay noqonaysaa, waayo waxaanu qiimeyn karnaa muddadii yarayd xilka ay hayeen. Waxaa lagu qiimeeyaa inay ahayd intii Somaliland soo jirtay wixii ay qabteen wax aan waxa weeye la qaban 26 sano oo Somaliland soo jirtay. Aad ba walaal mahadsantahay, waa runtaada. Madaxweyne Sinaaye, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, wax badan buu qabtay. Taan waan isla wada ogni, haddana uu sheegeen muxuu ka egay muxuu haweenka iyo dhalinyarta dhiirigelin intee le'eg, shaqo intee le'eg, siyaasadda heerkee buu ka gaarsiiyey, maxaad ka ogtahay adigunta? Haddii labadaa qodob dul istaagno, ka hor xukuumadda madaxweyne Sinaaye dastuurkeenu wuxuu dhigayey ama dastuurka weynaan odhan waxay noo ahayd caado in siyaasadda dhalinyarada ay aada uga qatanay marka dhinacyo badan laga eego. Matalan, xildhibaanada golaha deegaanka ama golayaasha qaranka oo dhan looma ogolayn 30 jir 60 jir wixii ma garanaysaa ay ka yar, waxa ay shardi ku xidhan in qofku ilaa heerka uu gaadho aanu ma garanaysaa ay ka qayb qaadan karin siyaasadda dalka. Laakiin derbiga xukuumadda kulmiye way jebisay, waxayna ka dhigtay 25 iyo wixii lamid a. Waa doorka keliya aynu tusaale soo qaadan karno markaynu leenahay dhalinyarada maxaa loo qabtay. Okay, sidoo kale haweenku bosishinada siyaasadda ama waxa weeye ka qayb qaadashada awaamiirta dalka lagu hagayo dhinac walba haday noqoto, xukuumaddan jirtayna waxaynu ognahay in ay xilalka ugu waaweyn kasoo qabteen oo imika aynu arkayno waxaweye wasiirro tun weyn inay lahaayeen. Sidoo kale lagu dhiirigeliyey mar walba inay ka qayb noqdaan, iyadoo aynaan odhan karin haddana halkii loo baahnaaba la gaarsiiyey. Labadaba ma odhan karno, heerkii loo baahnaaba la gaarsiiyey, laakiin waxaan leenahay tallaabo horukaca ayaa labadaba waxaweye loogu sameeyey oo loogu talagalay in magaranaysa ay sare u socoto. Inshaallah waynu rajeynaynaa waxay leeyihin meel ay ku bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Weli talada waxaa haya xisbigii kulmiye, marka intaasaan anugu dhaqaaqaadanayaa. Aad iyo aad noo ku salaamaya walaal. Aad baa adiguna walaal u mahadsantahay, aan kugu mahadcelinayaa qodobka ugu muhiimsan ee aad noo sheegtay. Waxa weeye inuu inoo furay siyaasadda qaybtan kaga qayb qaadan ahayd oo ahayd heerkeenu ayuu inoo fududeeyey sama aad iyo aad iyo dhiirigelin kale oo fara badan baa inu odhan karno, dhinacyo badan oo dhiirigelinta ka mid a. Matalan, xisbiga kulmiye xukuumaddan ay ka dhalatay waxaynu ognahay doorka ay dhalinyaradu ku leedahay xisbiga dhexdiisa. Markaad eegto bal hadda u fiirso mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga kulmiya uu soo saaray uu ka mid yahay ninkan maalinta dhaweyta loo dooranayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Somaliland, waayan dhalinyaraa eg waxa weeyaan waa dhiirigelinta dhalinyarada la siiyey bay ka mid tahay in dhalinyarada la saboor gareeyo, lagu taageero inay boosishinada qaranka ugu sarreeya u qaban karaan, in waxa weeyaan si ay ugu daydaan malaayiin kale oo loo baahnaa inay iyaguna magaranaysa ahanka iyo qaamid ka sii sarreeya bay yeeshaan ayaa soo baxaya berit. Marka oday weyn meeshii banaanaata maanta kulmiye waxa horseeday in dhalinyarada jaaniskooda la siiyo, inay dhalinyaradu noqdaan indhaha dalka hagaya, in dhalinyarada maskaxdooda laga faa'iidaysto. Waana taynu rajayn waxa weeyaan
cilmiga iyo aqoonta iyo maskaxda iyo caqliga fiican ay ku jiraan inay dalka hogaamiyaan oo ka saaraan marxaladda duqaysidu ay gelisay ee 20-ka sano dalku hore ugu meel leeyahay. Intaaba layna leeyahay nabadda ilaaliya, walaal nabaddii waan ilaalinay, laakiin horumar baan doonayn. Hadafkeenu waa kaa. aad aad baad walaalo u mahadsan tahay. Waana kaaga mahadcelinayaa rayigaaga wanaagsan ee quruxda badan leh. Insha allah waxaan rajayn doonaa inaguna inaan noqono kuwo ka faa'iideysta jaanisyada dowlad kastoo timaadana waanu kula xisaabtami doonaa, ama tan ha noqoto ama mid kuwii hore na dhaafo ha noqotee. Haddaan nahay dhalinyarta iyo haddaan haweenka nahayba, cid walba wixii noo qabatay waa wax dul yaala iyagu, ama faan ha u noqoto ama ceeb ha ku noqoto. Marka aad baan kugu mahadcelinayaa walaal, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qof ee naga daba timi Mustafa, aad baan kugu salaamayaa iyo dhalinyarta faraha badan ee ka sareysaba laba Mustafaba. Waxaan ka hadlaynay doorka ay dowladda Axmed Sinaayo ka qaadatay haweenka iyo dhalinyarta. Maxaad ka ogtahay adigu madaxweyne Sinaayo dhalinyarta u qabtay? Maxaa dhiirigelina, maxaa shaqeyna, qeyb siyaasadda heerkee ka gaadheen, dowladdiisa sidee bay ula shaqeeyaan? waxaan qaraacayaa Nasra soo qaraacday kubaysu, dadka ma ku celinaya. kan waxaa noo qaraacayaa qolada qurbo jooga ah inaa naga qabtaan baneeganaas. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ألو، السلام عليكم. aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Iwar waa inaa ma fiican tahay? Aad baan ku salaamaya. Alxamdulilah, ma fiican tahay anay? Alxamdulilah, walaan iska hay caawa. Ma sha Allah, alxamdulilah. Caawa, barnaamijku muxuu yahay? Maxaad ka hadlaysaa caawa? Bal hadda soo galay, sheeg igi dibige. Iyo haweenka iyo dhalinyarta dowladda Axmed Sinaayo ay siisay iyo dhiirigelinta aynu ka hadlaynayna ahay dhalinyarta, maxaad ka ogtahay? Wallaahi aad baad mahadsan tahay walaal, laakiin waddankii kolley anigu ma joogo oo kolley waxyaaba badan aad saa u badan kama ogi. Laakiin kolley dee social media kala socdaa xaaladaha waddanka inteeda badan, laakiin kolley waxyaaba badan oo dowladdu la sheegay, intaaba ku kow intaad sheegtay ka badan baa laga yaabaa inay dowladdu qabatay waxyaaba badan oo aan shaan isku saamixi waayey oo aanay qabanna inay jireen baa laga yaabaa ayaa laga yaabaa. Wax badan inay dowladdu qabatay, wax badan aan qabanba way jiraan, laakiin inagu waxaan ka hadlayna haweenka iyo dhalinyarta. Maxay dowladdu u qabatay hadday tahay dhiirigelindhalinyarta kolley inta ka xasto inta xagga xusto waxaad ogtay in la bedelay layidhi dhalinyaradu 25 ay kaga qayb galaan siyaasadda, taasa ka mid ahayd inkastoo aanan anigu jeclayn. Waayo qofku waxa fiican qofku siyaasadda kaga qayb gali jiray 4 jir, laakiin sababta afartan jir loo yidhi qofku inuu siyaasadda kaga qayb galo maxay tahay? Ma inaan dhalinyarada la jeclayn ba, mise sabab kale ku jirtaa? Waayo tusaale ahaan qofku xeerkaas wuxuu ahaa xeerkii hore uu dastuurkeena sharcigeena dhigay, laakiin madaxweyne Sinaayo bedelay madaxweyne bedelay kolley. Aniga ahaa shaqsiya maan kuleyahay shaqsiyadda nafteeda marka ka hadlo anigoo dhalinyara, haddana aniga shaqsiyadayda markan ka hadlo aniga ilamu fiicnay sababtoo ah sababtuna ku sheegay mee kan ima kale bedelay lagu bedelay layidhi 25 kaga qayb galaan
ايا يعني كل يوم لما شيل عطيتها ها أنا يوم لما شيل عطيتها يعني ها لما في أنا أكو سابت أنا سابت أنا يوم في أنا حوي قفك أفرت أبو أول أحد سابت يا أفرت أنا أحد ما حيت هاي وحوت هاي قفك أفرت أبو حجاري سويا نورشي زي بيت كي نورشي صار لي سويا صو أحبرتي سوا صو شقيستي سوا أقل صار لي سوا نورشي زي خاص كهيد guud ahaan ba soo dhameeyay ha markaas ay qofka u suurtay galaysa inuu tu guud na u qabto ina shay labaatan jira oo imaka jaamacad ugu badnaan dhameeyay oo leedi goola deegaan noqon inta saddex bolood loo yibiyay muxuu qabanaya imaka dawaa inuu noloshiisa dhistoorto marka hore oo aqal isto imaka qofka shay labaatan jaamacad ku bixi ya qofku waxa tuu Hello? ها بحاتي كم مغلى يوصي عليه؟ وين مغلى سوالا سما؟ خذوه مغلى آه. قفهم كل شامعات كبحه وين دبعا وقبل كري حير كاس هذا كله وح ما ذا وح الدولة إن كلا يقبطه وأنا أقسم قرن كريسة. ها كل وح بدل ما قبط أنا ما تحصل معنا أنا يوم النفط ذيك هذا أي نعم أي لف يعني لا يقدر دونه ولف يعيا هني تكلم بالغية بقى. لكن شخصيا لكن واحد بدل ما دو دو قبطه ويتكلم ده أو كم يديهين. إنه ودوين استي وتصالها ومددي محي هذا أرجعه عدو البكة بقت استي ولودي شيء لما دي سكره دقال الله ما هيو يدو دقالنا هينا وجب يدو ده دولو دوا ح دقاله يدو هاي وح حوجا قد كده على قاطع يه حوجا محي هذا كاستم كاي محي هذا كبيلي إن كم كده دوا ده يهيبة هاد دنا يودو ده دوا ده استي كل وح عادو في عم بهاد شقاسي dalyar badan oo la shaqaaleysiiyay way jiraan oo shaqooyin inta badan dawladda lagu soo daray oo siyaasada oo dawladda shaqooyin badan ka helay oo chance badan helay ay aad u badan yihiin marka way badan yihiin shaqooyin waxyaabo badan dawlad kasta waxba qabatay tan iyo kuwi ka horeeyay dawlad kasta waxba qabatay mid kasta ayo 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 qof kaaga walaaliga ugu ayaan dib kugu soo celiyay bal ku maqlay hello assalamu alaykum qanasan أب بين السلام دمام بأصحاب تدقالي جاء. ألو السلام عليكم. ألو السلام عليكم. إن أب بدو ما سنتي دمانتين بكل فكرة ده هلكن لجوس قرية قار بدن وحي قريان إن دولته وح بدن قبطي دنيار تأي هوين كبا. een sidana anigu ogahay dhanyarta wasiir badan bay gaareen heer wasiir bay gaareen heeragaas ma guud bayn dhanaynahay een waxaan een goolii deegaankan ku soo baxnay een alaam salaana maxamed waxaan u helay een hatta haweenkan anagu dawladda waxaan ku yeelanay afar wasiir baan leenahay labaagaas ma guud kalay tuladadku waa run waa kala fikir een laakiin muchoortsan qaadanana kalay madaxweyne sinaayo waa madaxweynada daba sanaa hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum ha iyo oxlaab walaalad bu kuslaab yah ma maqlasa soo dhawow abwan aad baan ku salaamaya ee muhaylati waxa ka leeyeen barnaamijkan ah dhalinyarada maxay u qabatay dawladani ama ma jiraan waxyaalaha kaga fiican tahay Soomaaha dawladdu hore wax qabka dhalinyarada iyo haweenkaba ha en yahay waxan qabaa inay tahay dawladdu ugu wax qabadka badnayd horta guud ahaan Soomaaliland dawlad Soomaarta dawladdi Axmed Siilaye waxay noqotay tii ugu wax qabadka badnayd mid soo socota moojideeda marka dhalinyarada laga eegana waxay noqotay dawladdi ugu wax qabadka badnayd heer dhalinyaro ama haweenka noqoto ama dhalinyaraha noqoto dawladdu ugu soo dhaweynta iyo wax qabad ka fiicnay waayo waxa ka qayb galay siyaasadda oo maanta ogtiin dhalinyaro badan oo u saamaxay xeerka laftigiisu laga dhigashay ilaa tan ayaa siyaasadda ka qayb galay oo aan wal horeeyo qayb gali jiray
waxa ka soo qayb galay oo dawladdi hore ku jiri jirin waxmed filaay soo saaray wasiiro cusub oo dhalinyaro ah oo maanta siyaasadda jiilka dambe ee Soomaaliland siyaasiyiin dee hoggaamiye dalka noqon kara oo ummadda wax u qaban kara. Waxa ka mid ah oo ugu aan tusaale ahaan weliba qaar badan ba kuu soo qaadayaa guddoomiyaha shaqaalaha dhalinyarada, waxa ka mid ah wasiirada dhalinyarada ahee Cali Marxaan oo kale ninka la yidhaah hawlaha guud haysta, iyo qaar aanan soo koobi karin. Intaas oo nin oo dhalinyara oo wasiira baa la magacaabay ama wasiir ku-xigeen. Waxa haweenka iyo dumarku waxay noqon wasiirada uu madaxweyne siinaya magacaabay dhalinyarta, wasiir dowlaha ganacsiga ku jira, agaasimaha guud waa wasaaradda howlaha guud baa ku jira, dowlaha caafimaadka oo nin adikeetara ah kuba wanaagsan laga dhigo. Gaashaama jiraba gaashaana dhexaaba isaguna jira. Kuli ciidankana aad ba dhalinyarta uga dhisan tahay kuliga, xataa sida ugu jiraan iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaarad aanay ka muuqan dhalinyarada Soomaaliland maanta ee jiilka yaryareed dambe soo kaxay kontonka ka yar hadda magaranaysa ama afartanka ka yari, yani waa dhalinyaradi waa dowladdii ay ugu waxqabadka badnayd ugu tayada badnayd ee ay ku jiraani dowladdaasi waa dowladda xamsiilaayo. Waxaana noqotayba anigu waxaan qabaa albaab cusub oo Soomaaliland u furmay, albaab cusub oo xukuumadaha cusubi ay ku deenayaan xagga isbeddelka kale ee siyaasiga qiimaha leh iyo horumarka kale dalku gaadhayna. Taa haddaynu caawabo isnaale midmudu taabta dee wax laga geyon kara maaha, oo waxay noqonaysaa 26 sano ee Soomaaliland jirtay iyo 7 sano waxay Soomaaliland waxqabad iyo horumar badnayd 7 sano. Taaskin walaal aniga ma doonayna hadalka kugu dheereeyo aad baad u mahadsantay koley tolo, fikir fiican baad noo sheegtay, wax badanoo dadku isla qirsan yihiin waad noo soo gudbisay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaal waqtigaaga qiimaha lana siiyay. Thank you walaal macan, thank you, aad baan ku salaamaya, thank you, bye walaal. Yalla Ahmed Ciqaal oon kaa qabanaya ku soo celi walaalo, waan idinka qaban doonaa insha Allah. Safaxa sabaan qaraacaya isagana doono iga raali noqdo haddaan idi soo qaban waayo. Haddii aan eegno xagga haweenka iyo doorku madaxweyne Sinaaye ka ciyaarsiiyey siyaasadda ama dowladdiisiba, intaan ognahay haddaan intaan ogahay idii soo gudbiyo. وين اللهم صل على محمد. إنك استبرامج كان أذمودين هواين كأود ويرهين صعد صنع يا لكن إن هواين كصعد صدان إن هدي أنا يجنو. السلام عليكم. هلا السلام عليكم. ولعلكم ما بقول أنا عارف هذا. هلاو؟ كم ما بقول أنا ولعل؟ نظن ما غلس. السلام عليكم. هلاو السلام عليكم. حدي عن إغنو ماليدة عن إغنى هني إني ميسيان يدي دلك إيمان تا إن هلك وقصة رسالة هاي وسارة داس قيمة هاي قاية هكو فريدة سبالة لان أحمد محمد وحقوم مقعاب مدحوين هنا قال قاية قفط مرأة إن تيجانك إن إغنى هاي ظنانين تهاي هلك كلية دلكينا إن هرمر كيسة إمام قشاني. هلو السلام عليكم. هلو السلام عليكم إمام قشان. هلو السلام عليكم.
الو السلام عليكم. من مخلصان؟ سو ناكسن هدينا يقنو ان هدينا يقنو ماليات اللي اوجي هاي هنا أو اسمك كأذن نوقع مساعدي. يعني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مر لبعض ينسكسون نقني ويا مغلو بين البرمني إن مدحوين السناية يسقو دري لا يا سبل أنا قراية دونا ألو السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا رابي برشيدة بعد بني دي سلام يا أتمنى كذا قنور على نيو هادان أنت إسكت ديو أوري كديبت هذا أتدري إيه كديبتو دولة إن حكومة كل مية إن كحيل كسي دقيسة أحمد سينايو محي هوين كوقبتي أما دانيرت وقبتي أعطيت حق السياسة تتهاي شغالة أنت أنت لا تسمح كلا يدور كي كقعدة تبى دولة دينين هاي كلها تدري horta walaalo labaan u kala reebaya masiiranyo misaa xukuumadda xukuumadda sinayaan ka leena walaalo madaxweyne isaga xukuumadda ku sameeyay marka isaga atay een kale in badan de haa labaan u kala qaadaya haye een afartii sano u horeeyay een atay waxaan kaleena inuu madax ahmed doktor ahmed sinayaan uu yahay نين أقون صاحبة دا عدني ما له أنا إساكر تيلها لكن ولا أنا قرحة هذا حد ولا إيه وحن قاعد يجري ده سمع لأن إنا كرهها بسامي ولا تيجي لوب بهنا ويا أفرتي سنة مو هري مرك أدو أتي في عن ولا لا ولا لا يجرها على النقون هذا حق ليا وحن دوني إنا أرن كا كوكب طلبوا دقوا هواين كم حوق قبتي أما أفرتي سنة نقطة أما لو دسي نقطة بيا نقطة يجود هان رج دان يرتم حوق قبتي طلبوا دقوا بين كهالنا ولا لا سيانا بوغا نو دم يا وحن دي وحد ونا جاي جهرت دم وقت وحاجة دم ما يري وحيلات تانيو انتي دم بيح بدن waxa maadina oo wasiiro ama xidid loo diray oo laga yaabo inay shaqadooda si fiican u qaban wadici kareysa taasi sidoo ognahay haweenka oo markii koobaad laga dhigay wasiirka maaliyadda maxay kale rabaan maxaa kale haweenka loo qabtay haweenka wax badan baa loo qabtay dowlad si fiican bay uga qaateen dhalinyarta nimanka dhalinyarta tabaan way jiraan iyaguna dhalinyar badan oo siyaasadda uu soo ciyaarsiiyay xataa iyo siyaasadda dadka looma ogolayn ma dhalinyarta ولو دي تيا كما والله يا ترى اد بدو ما تشاي اد بدو ما سو ما سلا دنيا رمسا كعيار وان سلا قرين مركو غو هريساي ماليه د لو ديبي قف تو مرا ان وان سلا قرين مركو غو هريساي ان لغا ديغو مدخويري اسو ايغاي هاوينكا ايغا اسمو غود ان وسارت مدختيود او اه هلكي مود لوغا تليني ان حدنا مدخويني اسو ايغاي ميلو فربدان ايو وخصو مغعاوي ان door aan afar wasiir guud ahaan madaxweyne Sinaay haweenka u magacaabintan ogahay anigu wuxuu magacaabaygaas maguud ee 12 heer ilaalin oo heer qaran oo madaxweynu Sinaay direeyay madaxweynaha ku magacaabay hawq insaanka uu madaxweynuhu dhiibay gudoomiye qofto mar uga dhigay ee samafalkii qofto mar ayaduna haysata
قاشامو عيدن كوجين دمر بدن هير هير سر عيدن كجاري ميل سر كجاري باجرا وميل بدن عيدن ها تنيو خليها يا قربو حمر كما هنا عيدن كما انا اسلام دمر عيدن كم حق دور دمر وان كنت دونيت عيدن كحمر دونين ان شاء الله ان هلكا مدحونو نغارسي اول بان اوغ هنا انا ميل كسيفو كان غادو مركا كلي اد ايمك انو وان سلا قرين مدحونو دمر كي دنيرتو قودن قبتي ilaahay ka baabariyo labadaasi fiican bay dawladdu dawladdu dhalinyarada waagi hore lama baa aqoon ba odayaal uun ba meesha hor fadhiyo ku baabay moogti hayaa aad iyo aad tan iyo han nolatada iyaga soo taagna waxaan la hubaa in shaashada hore markay eegtay dawladda dhalinyarada oo badan ba aad baad u mahadsan tahay walaal aad baad walaal u mahadsan tahay gudoomihii qaalaha dawladda oo ah aad inaan dhalinyaro ah sharmaake geelu madaxweynuhu magacaabo yow ninka sharmaake fariin ba faraya ninka yar hela daayo xukuumadda damu waxaan ugu baaqayaa ninka yar iska daayeen anaga kale qurbo joog baan ka noqonno xukuumadda insha Allah waxaan ku rajaynayaa dawarkii dhalinyartu ku leedahay haweenka weyn ee labadaba ay nasiiso sharmaake iyo dhalinyaro kale farbadan waxaan rajaynaynaa inay ka soo dhex muuqan doonaan aad baad mahadsan tahay hay'adaha mudan walaal aad baan ku salaamayaa assalamu alaykum dib baan isku soo noqonay qoraaladiina dib u akhrinaya in aan ku soo qabanayo intii aan kari karayo waxaan soo qabanayaa imkana in Cabdirashid Hussein doono in iga arkay in kale أشوفكم أنت أحمد ألو السلام عليكم ها السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دوتي ما انت نحن كو سعوتي واد ارك سانو ملاينا يا وحان اللي قهر لي محاد كو اكتي ادوب مدحوين السناي هاوينكا اي دان يرتب او قبتي سيبا اداد انا انتهايد يا دان يرتب او قبتي با دان يرتب هايد سوى انا وين باتل اسكا يا وكسلام أنا راح أشوف تقول أنت أيضا هو سلام يا أيضا كعقد ولا لا ده اللي يرى ده يو هوين كو كري أحمد سيران يو حبوب وقبنا شمال لنا لهم وحقه الحمد لله وين مو بنتاس مركا أدان سيجارة وجا هلا ده اللي يرى ده مرا مو ويني مل مدوه فلياه لبيه تبين شركة مو ويني dhalinyartu wali ma gaarinay laakiin dhalinyarta ayaa weenka Axmed Siraan halkuu gaarsiiyay waligeed lama gaarsiin aad iyo aad waa madaxweynihii wax qabadka dhalinyaradu waxay xeelkii ugu waaweynaa ee dalka laga qabto iyaga ka haya maanta aan si gaar ah uga salaamo sharmaake axmed maxamed geel daar saaxiibke macallimna wuu yahayo waan in qaali ah door salaamaya sharmaake iyo dhalinyarta faraha badan ee axmed siiraan iyo heerka soo gaarsiiyay nimanka maayarada magaalooyinka ka ahay ugu badan dewa dhalinyaro aad iyo aad awenk wiligood oo siir maaliyadeed dowlad Soomaaliyeed oo jirta kuwa imika dalalka jaarka iyo kuwa jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka la isku wada daramaa waligeed mala wasaarad maaliyadeed ma qaban hawo san saacadaadana wax badan dalka uu qabtay iyo qarankana wasiirada aad baan u salaamayaa wax fiican bayno ay qaranka uu qabtay marka de Axmed Siraayeen hadaan ka sheekay siraahada wuxuu qabtay dhalinyarta iyo haweenka illa bari tooda dhamayn kari maayo aadi aad
marka de ilaahay cimriga ha u dheereeyo waa nin qaaliya mujaahid dalkan u soo halgamay ninkana horumarkiisii ka halgamay oo meel fiican gaadhsiiyey de ilaahay jannadii firdowsa ha u gaad ha geeyo caafimaadkana ha u sii barakeeyo asxaabta kale salaamaysana aad baan u salaamayaa ayaa maxamed ibraahim baan uga ka arkayaa cabdirashaaq shahra haashim dad badan oo asxaabana halkaasaan ka arkaya aad baan u salaamayaa ayaana adna aad baan idiin salaamayaa istanbul baan idinka soo salaamayaa iyo turkigii wadankiina nabadgelyadii ammaanka aad buu fiican yahay madaxweynaha la doortay muuse bix cabtina aad baan u hambalyeynayaa iyo saylic aad baad u mahadsantaa adigana waraala soo nabad noqon ku leenahnay ilahay wadankaaga adigoo nabada ah kugu soo celiyo aqoonsigana haysano dowladda muuse bixina noqoto dowladdii labaad ee wadanka si fiican wax uga qaban doonta insha allah bimahi kariin waana ka rajeynaynaa ta haweenka iyo ta dhalinyartaba kuma aanmidkamid yahay muuse bixina markaan waa rajeynaynaa isaguna in wax badan wadanka uga qaban doono aad baan wala adigana ku salaamay waayahay waa kaa qaaday aan mid kuugu daray muuse muuse nin sahlan ma aha horta aad iyo aad waa nin wadanka wax badan ka weligii inaan ka maqnayn oo wasiiradii ugu horeeyay arrimaha gudaha loo dhiibo marka koli waa wax badan waa hogaamiye adagoo dhalinyarta iyo dumarkaba aad u jecel muuse aad iyo aad aad iyo aad insha allah intuu waxba jiraaya qabtay dee weliba wuu kasii daayar yahay inuu in ka badan qabto aad iyo aad saasaan rajeynayna insha allah aynu ka sugaynaa dee muuse waa aad baan ula soo shaqeeyay waa nin qiimo leh insha allah inuu dalka meel fiican gaadhsiiyaan ayaan ka rajeynay aad iyo aad 12 jir muuse la soo shaqeeyay baa tahay marka aad baa kuu salaamaya muuse waxbarashada imikaan maanta ku maqanaya jaamacad baan imika u baxay master baan dhigtaa turkiga ka dhigtaa beri anoo xisbiga dhayaro dhex joogjoogo igu arko wuxuu igu yihi hore inaa yar baa tahay adeer war lafaaga wax usoo baro siyaasaddu yaana ku dawakhin marka muusena aad baan u salaamayaa madaxweynaha ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo baan leenahay iyo xilka qaranka aad u qabatay idinkana aad baan idiin salaamayaa adiga iyo madaxtooyadiina aad baan idiin salaamaya aad baan kaga qaaday aad baad u mahadsantay insha allah de anigana masterku iisoo diri doonaa muuse bixiye ha iga soo dira meesha marka anigana maya aniga imuu dirna waxbaro unbu igu yihiyo soco way dhiirigeliy dhiirigelinta mihiina walaala maaha dirashadu uun lacagta maaya mihiina inkugu dhiirigelqaari daawanayaa ku moodi inuu iga bixiyey isagu iyo wax scholarship baa leeleeyo waxba buuseega buu bixiy ku dhaa maaya maatu kaa bixiyeena xaq baad u leedahay muhadib baa tahay heer soomaali dhahna isna waa muhadib insha allah maya waa u ducaynaynaa ilahay hau fududeeyo aad baan idiin salaamay haye mahadsana walaala qoxan abararteena saraca aad baan asxaabta idiin salaamayaa barnaamijka si fiican buu noogu socdaa kastaan jeclahaysaan horey idigu sheegay inay dumarkuna ka kow noqdaan barnaamijkan maadaama iyaguna ku leeyihiin halo asalaamu calaykum dimarkaan qabanay sidaan wada ognahnay ama aan isla qirnay in xukuumadda axmed siinaayo wax badan u qabatay haweenka hadaan ka hadlayno dhalinyartaba haddaba muwaadin halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawo walaal barnaamijkan waxaan ka diyaarinaynay ama reyga ka warinaynay dhalinyarta iyo haweenka xukuumadda axmed siinaayo maxay u qabatay bismillahi raxmaan raxiim walaal waa barnaamij fiican aad baan horta u salaamayaa asxaabta iyo adigaba xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee 26-kii juun 2019-kii xilka la wareegtay
een heerka imaanta dhalinyarada Soomaaliland iyo haweenku ba taagan yihiin een waa heer fiican ee waxa xukuumadii Soomaaliland ay ugu horeysay ee dee waxan ku dhii een dumarka saami may siin horta dee saamigii ay lahaayeen laakiin saamigii aan looga baran bay siisay een dhalinyaro fara badanna way kor bay u soo qaaday een aragtida Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxay ahayd mid ku dheehan ilaa iyo dhalinyaronimadiisii runtii waan ka xumahayo xiliyadii dhowr iyo sideetankii markii uu islam duurka ku jiray hadduu madaxweynaha Soomaaliland noqon lahaa intanuu maanta qabtay in tobankeed ka badan buu qaban lahaa laakiin da-da waqtiga waayaha ayaa dee xilligan soo gaadhsiiyey laakiin dadaalkiisu ma xumayn iminka laakiin waxa loo baahan yahay looma baahna dumar iyo haween in layska keeno laakiin waxa loo baahan yahay oo dowladaha adduunku ama adduunku ku horumaray waxyaalada aragtida mustaqbalka aragtida mustaqbalku waxa weeye in laga fakero waddanka maxaa berito saa dambe saa kuub ka tukasnood iminka straightka aan taaganahay waa aragtan sidan uu iminka u dhisan yahay waxaa loo sii dhisay 3 sannadood ka horba lagu sii talagalay inuu sidan maanta u dhisnaado aadiyaad marka dadkeenu ha ka fikiraan waxay ka fikiraan dadkeenu maanta maxaa cuntaan ama berito maxaa xagaadka cuntaan laakiin kama fikiraan 100 sannadood ee soo socota waxaan mujtamaaca Soomaaliland ku dhiirigelinayaa madax iyo majaba inay ka fikiraan mustaqbalka fog aad iyo aad baan u mahadsantahay oo islaamaya walaal walaal aad baad u mahadsantahay raygaaga ee nagu soo kordhisay in laga fikiro waxa berito leh aan maanta lagu koobin wixii la cunahaa een aad baan kaaga mahadnaya soo qayb qaadka ka soo qayb qaatay barnaamijkan aad baad u mahadsanta walaal thank you een waxaan ka qabanay waxa aad baan isna samayn aan anigu ma kala garanay barnaamijkan een kolay talo wasiire badan baan sugeynaa hadaan ana haweenka Soomaaliland laakiin ciidan saadaanina oo gacanta ku fiiqeyna ma garanayno insha Allah inay ku xariijey doona in wasiire badan oo magacaabi doona madaxweynuhu madaxweynaha la doortay waayo kulmiyo aanan barane inay wasiir la'aan dirtaan ana haweenka samiyo waa soo qabtaa miya okay waniga qabta samir waniga soo qabtay su assalamu alaykum alaykum assalam ku soo dhaw walaal barnaamijkan wadla socotaan malaynay wixii laga hadlayay yaqtaan walaal la socday barnaamijka soo dhaw fiican marka waxa duuni inaad ma reegay ka dhibto sumay maqlis si fiican ma kuma lay walaal soo dhawaa xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamuud Siraay oo dhalinyarada iyo wax iyo dumarka wax halaalay waxay u qabatay ma jirto anigu sidaan aaminsanahay dibu dhacda badan bay ku keentay wadanka Soomaali garan dibu dhac een anagu waxaan ka hadlayna haweenka een iyo dhalinyarta maxay dawladda Sinaay u qabatay een dawladii ka horeeyay imisa wasiir bay lahaayeen dhalinyartu haweenka imisa wasiir bay lahaayeen imisa agaasimo guud bay lahaayeen heerka shaqadu halkabay mideysay waxaa isbar bar dhigaya dawladii ka horeeyay dawladan imkan isbar bar dhigaya dawladda hadba soo socdaan waa gudoona marka mar walba inuu gateen anaga dhalinyarta een anagu haween imika ma kan hanay laba jeer baan nasiib leenahay markaan marna dhalinyar baan sheegaynaa in magaci dhalinyarta aan ku qaadanaa marna kii haweenka waan qaadanaa marka labada wax u gaal baan ka nahay een Samiro marka walaalo wasiirada hore la haystay iyo wasiirada imka la haysto maxay ku kala duwan yihiin ay waxa waxa ku kala duwan yihiin 4 dhalinyaro la magacaabo mid turjumaan dhalinyarada ta inaga inagu xidhanta walaalo 4 wasiir wax qabad eeg Samiro wax qabadku inagu nagu xidhanay laakiin dawladda ma u magacaawday weey heer wasiir ma gaareen heer agaasimo ma gaareen een maxay dawladda nasi saban ka halena anagu saamigaa inaan
أنا أفرت هنا أنا غير أنا لسية كم هي من واحد الله يا واحد كوي ما دينا حب قبيل وكانوا واحد نامسين هم أنا غير أنا هتيجي شقان غطاء دي واحد هن غطاء يمس الميسان لو لو كلاجاته وكانوا على يا حكومة ده حمد حمد محمد سيرايو أنا غير أنا واحد الله يا واحد سيسي يعني ما قرنا يو واحد أنا غير أنا يوم بلده ما تيجي تعرفي وفكر كي أقول على هذا بنكو سلام يا يا من قار كرنا كل قبان ونكسور دوينا لكن حرشيت دونا عدي هالكاسو بدو توما مركز دمنا أما أدي كان كراعي دونا دام قار كرم بالله راعي دونا هدو ترى نقع عرونا نصهر عتن كابضنا وسنا معنا دملا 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 إيه دملا السلام عليكم ويدكم صو نقدم مرة بعد هيجا أنا ورايجا عن قبا نسينا هراي دكوا شيء بدو لد أحمد محمد waxay qabatay haweenka iyo dhalinyartaba in wax fara badan hadii anagno heer wasiir waanu gaarnay agaasimo guur waan gaarnay in waxaanu gaarnay oo kale in waxaanu noo dhiibay hay'adaha madaxa banaan ee dawladda in ana kama qabanayso سوف نسوق بنايا السلام عليكم ورحمة السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا ليفر نايان. الحمد لله والله سيدو. وانت وياي والله البرنامج شنو والله سعيد في عن. مركا واحد في عن قف كسادير يجي سين وسوي حرونا هذا. هذا كنا هذا يجي ستو. عن كل هذا يسوي ده قف كوه الله يو. كل ده تقول كله ده رأي دوين يسوي من ما حرك. سندو كلنا. qof kareegiis wadagaysanay halka waxaan u soo farsiinay reega bilaadan kan ururiyo haddana yani wixii de waxna murun bay noqonayaan walaal waxna de noqonayaan in isla wada garanayno may wax murun ma jiraan waxa qoray kale noo ah weenkii rag ene dan yarta maxay xukuumadda in u qabato runtii madaxweynuhu alaa daaye wax badan dumarka uu qabtay dan yarta uu qabtay inkastoo dadan garanaysaa haddana siyaabo kale loo isticmaalayay magaciyadiisa iyo waxyaabaha nooc kale ha ay dhaxoga musuqmaasuq ay ku dhex jireen hadana ma oran karaan ugu madaxweynuhu dumar ka xumo qaban dhalinyarta xumo qaban taasi waa waa been mara wax fiican uu qabtay wadankan meel fiican uu soo gaarsay waxaad ka xasoo gartaa leedii maanta xukuumadda siinay waxaas ay dhalinyartu qabtay oo dawladda nooga tagaysay ama haweenka nooga tagaysay oo aan dawladda kale kula xisaabtanayna soo socda ma garan kartaa ha in badan way jirtaa dhalinyar haday noqoto waayo ama dumar ko kaliya ku koobin dhalinyar markay tahay deegaasimaha ninka maartay maxaan ku dhahday shaqaaluhu ama madaxa shaqaalaha dawladdu waa in dhalinyara haweenku deedoor fiican bay ku jiraan kuwa ka dambeeyaan isaasu kaga sii deedaa ma ka fiican yaan filaya iyo si ka sii wanaagsan oo maxaan ku dhahday de ay halka ka sii wadaan iyaguna aad baad walaal u maatan tahay aad baad u maatan tahay kule intaas u maris weydiinay dadka inta badan isweydiinayaan baayda sameena ka ku dhisan waa soo dhaweynaya fikirkiisa ma diidani maya qof markuu adigana talan ku siinaya qof markuu hadlaayo raayigiisa isaguna waa xor qofkii buuqayay ama waxan ku isaga u taala meelaha kale ka buuqo waxan ku wixii de xaqiiqaanayaan la baalmarin waxan ku dhahdaa ay dawci la qabteen waa la qabtay assalaamu alaykum aad baan ma san tahay waraagtani ayola السلام عليكم تبان سوسا نقني إن برنامج كن حكوس سابسين حتى أنت بدي حسوسي قلاد عصب إنه قصا بيرتاي وين كا محيو قبطي دولة دني يو ولي بدن يرتا إن محيو كل طهي أذيك إن محال كوك تحي الله ما عبي دولة دني مقصود قبر مولود ولا الله
السلام عليكم. أيان آدي آد بنكو السلام يا ولال. أنكاق على ولال سودو. فرحان هرم بالله إذا هذا أنكاق على سؤال يدل ككينيا. برشون على ولال سودو. أن ولال ده حكومة دي أحمد محمد محمود سيلاني إنك استوى أنا هاي دني يردي أنتي وسيلاني يدل كمدحوينها كأها كمغنا. هذا ندي حقوق على أنو هاي دل كي واحد هاي. هاي. مرك حقيقة ما جرت واحد لوران كرد أنا يردي هواين كوالله قفتي شو تلي؟ okay. because وادوقت هيدا أنا يردي إني ما أنت تهريب أنت أقول بندو حاجة شيء لابد يكون يطبعن كي يروح لك دم بيا أحلى جم محمد أحمد محمد سينايو وحلك أنت وهايي. أكيد كتبت تعلو مبرع كتبتي مهرجيس كتبتي. ما أنا قرية برعان هاي والله خير أكتوبر بان هاي. سيف أنا أكو كرني أديك يا فاملي جاكا. okay. language kaga mudayn isbedele mala wad isbedel language kaga miya de kula ciyaalana marka wadanka ka baxayso hada gudkooda aragta odaybaan iyo odayoobe okay laakin xaqiiqadii dhalinyaradii ee october ay isku nahay so bidaway waxaan ka rajaynayaa in dawladan وصار دي سدانا مصبيح عبد الحكر تاني إن أي نقطة دولة لا تمادى إسبدل دابا إن شاء الله خاصة تنين على حوان كيدان يرادا إن شاء الله بما يكرين أنا قلنا أساسا كرتيني نا وحي حكومة نناقة وطي وحكا بدن ما نكرتين الدولة إن كل بتلوى لبد دولة دول أو إسكمدة لبد بوحي كد أحاسو دلي حكومة أنا حسبك وكل مية مرك وحي حكومة السينايو قبطي موسن إن شاء الله كرتشيني أنتي إنك بدن بقى هذا أنا هي قاعد بنشوف دبرين وبعض المكانات ولا لا دانيرو درس وما لنا حال ما كلا دردار مايا واي دردارن كي يقول حي هاي بليس هدان دون إن إنه هرمر قادنا هدان دون إن دل كان يدك كان إنه وحق قبرنا هدان دون إن مدحدي إنه وحلا قبرنا هدان دون إن هرمر قادنا بليس قبيلة دانسك دافنا ويل أدير كي دبضة كوضة أمسل دان كيس دبضة كوضة أورير نيمو وحكو دونيا دولدين وحو ما قبان كرتو هرومر نمو قادا يو تاسترو تاسترو نوالعلو وحان سومالان كونو لانتر أو تشوغي تري وقتي محادة هرومركو آدو يرا دادك وحبرشادنا آي آدو يرارين وان دادكو آنغ حوا وبران ما انتو حبال لبرتي چام عادان ما نول بلا دمين يا بليس تام عادان اما نول بكيقل انتبنين وحالا يهان نوغدان qaar wax inaga bedelo oo inaga muuqato ficil ahaan hay nooga muuqdan jamcadaha in maamulka soo qarin jibineena reernimada aan iska dhaafno midnimo aanu sameyno qof riba aqoontiisa ha ku dadaalo oo waxa ku doonto aad bad maasanta walaalo aad bad maasanta walaalo aad baan kugu soo dhaweyn adigana okay walaalo aan ku salaam alaykum salaam alaykum salaam talaabo dad badan baa la qabo kulay toole afar sano in badan buu wadanka ka maqnaa halo يحيى ورسماء إن شاء الله بدنا هكرين مستوى نشر عيقية قانا إن إنتي لها بقرن بكفلي دونا كرسيكا وحندوني عينا دلو داغو إن قرالي يلوكو سابسا أوينكو حو قبطين إن مدحوينوه يجب أن يصار يا
ayu madaxweynuhu digreeyay madaxweynaha ku magacaabay haweenka maadaama aanu ka haweenahay waxaan doonayaa inaan qodobka haweenka aan si gaar ah u fiirsado ee darajooyinka qaar ka mid ah haweenka ciidanka kala duwan ee dalka inaan dii sheego haweenka shaqaalaha dowladda inaan caawaydii sheego iyagana aad ogaataan waxaan doonayaa waxqabadka kala duwan guud ahaanba haweenka loo sameeyey inaad gabihiin baan caawo halkan idiga soo gudbiyo insha allah bilaahi kariim inaahi kariin madaxweyne siinaayo afar wasiir ayuu magacaabay waxaa ka mid ah afartaa wasiir uu magacaabay marwo samsam oo ah wasiirka maaliyadda marwo shuki oo ah wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga marwo shukri marwo ilhaan iyaduna ahayd arrimaha bulshada iyo marwo nimca qowdhan oo iyaduna ahayd wasiir ku-xigeenkii warfaafinta halkaa afar wasiir ma ku haysaan wasiir ku-xigeenaad madaxweynuhu wuxuu u magacaabay haddaan idii sheego marwo shukri xariir wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta marwo nimco xuseen qowdhan wasiir ku-xigeenka caafimaadka agaasimaha guud wuxuu magacaabay madaxweynuhu qabdire xaaji geedh marwo amaal miisaan iyadana wuxuu u magacaabay la taliyaha haweenka safiiradda ambassador roodo ambassador ayaan iyo dhammaan ciidanka somaliland duban inantaas darashada haysataa waa gaashaanle iminka way dallacday wa haweenka la taliya hogaanka haweenka qolayaasha deegaanka boqolkiiba toban buu ka helay ku-xigeenka degmada gabiiley iduqa degmada gabiiley sidoo kalena wa sida shaqaalaha u kala yihiin soma aragtan waka wax badan oo cad baan idisoo dul dhigay uu madaxweynuhu qabtay haweenka dhanyarta ku dhowda wax badan oo cad baan idin hayaa intaan ogahay ugu yaraan lix wasiir bay leeyihiin dhalinyartu waxay leeyihiin dhowr agaasimo guud dhammaan hay-adaha madaxa banaan ee dowladda badankood waxay u badan yihiin dhalinyar ugu horeeyo dhalinyarada hay-adda shaqaalaha dowladda sharmaake oo ah wiil aada u dayar iyo subana soo qabto dadkan waxaan ka filayaa haweenka inuu xukuumadda muuse bixi wax badan u qaban doonto wixii hore ayna siiyeen inka badan baan ka filayna insha allah bilmahi kariin
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وانكو سلام يا عيال حاج اكتوبر. وانكا قد ورالات بل ما تنتعين. وكو ما تنتعين فرصدا قالي قاي سيسي عدية لمان باس حابتا انت حالك كو جرتب آدان وضا السلام يا وحانا كو سلام يا سلامتا وقارسا اسلام كاس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكر كعاو ماشي كل يلا وحوي مدعويني هراء هذا حلقة خد جاي ويا رجل ما انت لك أيو أول حد لأن يرتى يا هوين كا يوحالي وسوق بتي بس ما حد أنكسر إنه مدعوينا عصب هذا اللي دورتي ما مدعويني هراء هرتوا حلي ما وش هراء لو قعدت هسي تبو حتى ما نلا طن تسمع يا مركان وغانا وحي هوران هيسني حكومتي هورا نوقفتين حتى ما نانت رجدونا مركا دمان كفكرنا مركا وحي هوران سلقر نهورتا مايا مدحويني هورا وح بدن بوقبتي او مدح دي كسي هورسي اي سنقبان وحي لغايا بحق سكورتك وحي لبنا اني كودابين لكن ما حدا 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 وانت وحلك هاي مدحويني حدا حلك كدقي وح بدن بوقبتي سيادة داري بحق بوقبتي يدن يرتاد كحصدون تا مدحوينة waxaa haweenka u qabtay waxyaalo badan oo ah ay ka mid yihiin inay ka soo maqdeen xilalka ugu sareeya ee dawladda haweenka ee geeska afrikana waad aragtay way ku yariin haweenka gaar ahaan dulka haddana ee ay ka tirsan dawladdu iyo xukuumadii ka horreeyay haweenna badan oo la taliyaal iyo agaasimayaal iyo safiirro dibadda wax وين قبتين وين كوكو ليستين تاسع مليون ناوية معها ومد وضع وحوض القرآن تاريخ دون رسمة قريسو عاديات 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 لكن وحوض وحي متقع ناو مدحويني وهراء وقبتي إن أنا اللي يسكوها اللين إيه اللي قسي اللي بتباره وحا حدا متقع ناتاقنا إيه اللي قرن هراء اللي قسي صدا أنا دب أنا هاوش يسيد بدعون عاديات عاديات. إن هؤلاء كنا والله في دبركة كل شدة ما في قوات. هؤلاء حد يسنت شرين. وح حاجة لها ملأ. أدون كوا حد اللي قلت عليه وهؤلاء. لأن يرد شدوا كله. لو لد حد إن حد حلك رماني لأن يرد السعيد ده قصة مقطع. أب ومرك وقبلنا السنة كقبلنا لأن يرد خلاص مقطع. إذا حلالك غبتين. عاديات. وحنا أنا تاني سنة كان إنا دار يرى أنتي كسي بدن أي كسر مقدار إنك أستو على قد حسب جي أنت جاري وماشي كهري بس يد كل كي ونصوب حد وحالات هاي ذلك ون وأميت كلا عادي يا تما لما بقول ستة صدق حد حسبه يقول ستين كي إلى هاي وقريبة كرسي قفلستي عاد بان كاجم يعني فكر كاجا ولا على نسوك بسياط برضو ما تنتظر على سيدو كلا عاد وما في دم إن أذ إن أنت حسن سواق بني مادة بين إن أنت كوباتون مرانية برنامج شنقيق بقالت وانت هدي تهاي ويسوطة قشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صدو فرتو سكوكو هريسي اينن برنامج من عاودو هاوينكا ايدانيكا وحن ان كورا شوين ان الحق هاوينكا وحي حكومة كل مية وقبطي اما متوين السناي وقبطي ان دحت فكر كيستان وشيفتي waa maasanta walaashi aad baad maasanta marka hore xukuumadda Soomaaliland ee hadda xilka ka sii tageysa waa haweenka wax qabad fara badan ayay uga tagtay dawladda hadda mar ay ku hiran dooraan insha Allah in la is caasiya ma aha dad baa jira ka soo horjeeda markasta la mucaaradku ah xukuumadda
لكن حكومتنا حكومتي واح قبض كبنات بهيد أما هالنقطة ساق هوانك أما واح قبض كضرب هيك قبضتي لكن هدي أن تعرف واح قبض كدمرك واح حكومتك كلي أي وسير ردا وسير ركو حجين دمرك إنه أي كل يهين عادي عاد وسعر ده كلي وسعر ده هاي صار مرين وسعر ده وسعر ده مالية ده شو أو سمسم عبدي آدم شغل حاجة بندرة شغل حرير هباك الرهيب إني معاق ودنو أهان ترتيدنا وصير حياتي عاصمات والله أد بان لا يعني أنا وهم بليين يا مدحوينة سومال لا محاد محمود سينايو عادي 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 الهان أيضاً هي بصير كارمها شقاضي هوين هوين كان أمالين يا أما برشادة شنو بصير بان كل إنت حصوص طانو هوينكم مبعوين مدحوين سينايو حتى ما قبله الرئيس ما يرنقط هاسو دولة دون كم تر سنين وحن لين هاي مدحونا هلا عثمان كوسي هذيو مدحونا مدحونا عسر مصدي حين وحن رتشيني أسنانه حلقة ومدحونا سيراي جارسيين وقسنا كسي عم بقى هذا هواينكو أي كناسي كردان عادي عاد والله لو ما سنتن كفر أحسن هينا إن نجيل قيد غاية تفرمي شن تفرمي تفرمي هاي راشي إن هل كان بندي بدو سعرين يا إن وسعر تقنع سيقا واضر اكتان بانو ملايين يا حكا شقين شرين تاس شو أرتن بالمريض ما أول فتن شقالة سك الحياة ستة عم بزارة كان سمع قفكم بانسو قبنا يا قاضي ولا دمانتين بعد بادي سلام يا ودي قاضي سلامتين بالقاس ما سوق ونيس غبن كريم على سوق سوق تذكر سان سقط مكرني دان قرت ما قانو سد الله قبض تذكر قار ما قرعي تذكر قار ما قرنيو إن كل فيسبوك نسوي قبض ويقول عصب تحي لكن إن برنامج كعاود لما سوودني إن وحنسكو وضرعني إن حكومتني وحفظا وقبضتي إن هوينك يدن يرتبع إن بلن بايقال صغير قاتي حوقا وبرنامج كوا سعودي إن كنت آد باندي قيم هاد عليني يا إنتي كقيم قاتي مدفن إن نجحي آد بارون تالا إن مدحوين دمر كوا حوي إن و دمر وناكسن كما ديريان توقن مدى شقد وقت كده وإلاليان إن وحان رجيدونا إن مدحوين إن مصبحنا
wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado fara badan buu dumarku ku soo celi doonaa insha Allah bin maahi karin. Waxna ma cunaan, waxna ma musmusaaqaan. Marka insha Allah inamada leh guriga haweenka fadhiyaan u sheega waxaan rajayn doonaa inay super soo qabto qoladan soo qabo leh kuma garanayo sala soo qabanay asamaanay doono noqon. Dumarku waxaa lagu yaqaanaa ama dhalinyartaba inay maskaxdooda aada u nadiif tahay, ana dib badan aan ogeyn kulli markayda ooda ayaashuna iska waaweyn iska farabata. Guriga waxaa ka shaqeynaya rag iyo dumar buu guriga ku wada shaqeysanaya. Guriga waa wax la wada leeyahay, maaha wax ay cid kaliya iska leedahay. Istaahay aad baan idin ku salaamayaa, salaanta islaamka kugu salaam. Soo dhawo walaalaydu. Najaxay soo dhawo. السلام عليكم. انت حتى قرقة شغالة وكان رنت يا ده قرقة شغالة وكان والوان شغالة وكان ناك شغالة وكان عليك سلام نحب عقد عالي استاهل نور حاج عمر نجح كوري انتي ندمانتي بعد ما يدي سلام يا صحابتي اذا قالي قاعه ان حد كوكتين حكومة دانو قبطي ان هوينكا يجي دان ليرتبا Thank you.